dadweynahan oo ku dhaqan xaafadda Guulale ee ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku haystaan dhul ay in muddo deganaayeen. Waxay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale cid kasta ay sheegeen in ay arrintooda wax ka qaban karto, waxaana dadweynahan hadalladoodii ka mid ahaa. Wuxuu labiyeystay waxaan degnay koob yeestay ilaa lixdankii beerahaygu meesha ahaay beerahan ingiriiskii ogaanay ilaa afartankii bay ahaay halkeen aynu joognaa beer mahay waa buur mujtamaca magaalo guryahaa dhisan iyo dhulkaa degan cidda iminka sheeganaysaa intii la degayabay iman lahay dacwad horena may dhex marin nin bay istacweynayeen ninkaa waxaa isku ogaayen iyagiiyo ilaahoo la isug meeshan waa buur mujtamacaasaa degan inanka maanta uu ilmo muuse biixi cabdiga u yahay iyo walaalkii uu dabadda uga yeedhay baa jooga halkan dhulkanaanu leenahay yidhi magaaladaa dhan sheegtay dadku way yaaban yihiin waxaanu u sheegaynaa reer Soomaaliland iyo madaxweynaha iyo wixii xilhay oo dhan kolku muuse leeyahay buuraha looma ogolo beer buurtan iyo mujtamacana beer ay ku sheegayaan dee magacdil bay wadaan isku dhufashay wadaan dee magaalada mujtamacaa ha la arko aanu joognaa wuur weeyaan halkanu joognaa buurtii hadday noqotay beer halka dadkii 150 laga raray beero bil aadmi baa loo raray oo la dulgeeyey oo la yidhi waa buur halkana buurtiina beer bay noqotay waxaan u sheegannaa reer Soomaaliland golaha baarlamaanka guurtida xildhibaanada in alla intii xukuumad ka shaqaysa waxaanu leenahay laa ilaaha illallah maxamedo rasuulullah habeenna habeen buu nooya maalina maalin waxaanu leenahay dadkaasi wayna dhibeen madaxweynaha fahmi faamiligiisii baana dhibay sheedh madaxweynahana loo soo xidhay horena waanu uga hadalay waxaanu leenahay madaxweynuhu ka soo jawaabi waayey madaxuu ka qarsaday waxaanu leenahay halkaa kafanka iyagii baanu xidhanahay rag calooshu intaa laaleegto iska daashdaashoonaya noogu imanaya buurta oona dunyadaba waxba ka arago maanta intay xilkii qabteen halka heer midhaha iska guran lahaayeen inankooda madaxweyne noqday midhaha iska guran lahaayeen ayaa halkanu degannahayeenu maanta buurta ay dhacadeedu nagu dishay dhaxanta biilaanta nagu dishay nagu soo yeecayoolo intay koolinta saab qaraaceenta ilaa dabadda iskaga yeedhaan yidhi halkaasaa maanta lacagta halkaa taalla yuruba ma taallo ninka maanta le ee been iskugu sheegaya dusha yaray ku baloodhaysanaaba isku hayatu haystaanba annaguna waynu degannay adduuma oruma hayno inaanu kafankayga soo talanin inama oge buurta waxaan deganay niyow afartankii sannadood ugu dambeeyayba buurtana deganay waa niyow ilaa maalinkii aanu buurta deganay iyo ilaa maalinka maanta waxaanu ku degannahay dad lagu qiyaasay ilaa 2000 qoys runtii ninkan muuse biixi cabdiga u yahay ee dadka makhluuqa intaa leeg buurtan ku haysta lama arag in alla intii aanu maxaa lagu arki waayey intaasaanu deganayna makhluuqaasaanu ku deganaynay intii uu madaxweyne sirayey madaxweyneyaashkeena ka horreeyey ay deganaayeen ee aanu buurtaa deganayn maxaa lagu arki waayey yaa se buurta waa la arkayaa oo waa la ogyahay inay tahay buur meel beerana ma aha madaxtooyadii ilaa halkaa waxay isku jirtaa ilaa mustaafa dhan 7 kilomitir yaa wuxuu sheeganayaa uu leeyahay waa buurna 7 kilomitir oo buura ayuu leeyahay waa beertayadii meel ay beertaasi ku taalana cid ogi ma jirto runtii annagayga intaa laaleeg ee maanta 30 jirada ay halkaasaanu ku dhalanay waxaan leeyahay dadka yaan la isku dilin buuruhuna maxaan ku dhahdaa ayay noqon maayaan meel dan guuda meesha madaxweynaha dalka waxaanu ka sugaynay in uu camal noo sameeyo ee kamaanaan sugayn inuu baradii aanu ku nooleyn aanu deganay inna laga dumiyo marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland in arrinkaa dib loo eego wixii xaqiiqana runtii laysku sheego ummadana aan la isku dilin ninkanana laga qabto haddii kalena ee wixii dhaca anigu ma garanayo laga yaabaa inay waxyaabo khaldanay buurta ka dhacaan dadkan meesha degan niman nagu haysto oo aad iyo aada u riyoonaya oon la yaabnay oo aad iyo aad riyad noogu noqo ayaan aad ula yaabanay makhluuqa intaa leeg waxaan nagu deganay malaha 2000 oo qoys ubadkii ku dhashay waa odayaal iminka qaar madaxa cadaaday baa jira oo sasaxaadina cadaaday oo kale daayo oo wallaahi ah agoomaa ku jira qaar jay lagu soo koriyey baa jira ilaa qiyaamihii oo jaamacad isaga ka baxaydi waa sodogyo inaan riyooday maanta oo intu soo caniiriyaan madaxweyne ay abtidii waxaan leeyahay waa beertadii oo anigaa leh
ومسلات ولا ياب مركاين واحد وش يجي يا حكومة عم سدين مدحوينا عم شعب لما بدأ عم عقاب بدأ وسيطرة تات كان معها تات لقوه يالو وحرير كوسار تلفزيون كيستار حرقيسات.